أبنية التحفيظ أنت قدوة، فبقلبك القرآن صار محبرا، وغدا يفاخر والديك بفرحة إذ يلبسون التاج منك موقرا. ولا نكلف ما كلفنا برب سبحانه وتعالى نفسا نف ما كلفنا إلا وسعها كران كذا ما يحكي لكم ما كلف. ولدينا أكثر نضوحها هذا كتاب كاسو ينطق هاللي بالحق حق هاللي، وهم يجأوا خلق جيا لا يظلمون لما ظلميه، بل اسكبرنا في قلوبهم قلب يضاد في غمرة المخور سنام بيكون حسونت من هذا كان حقي بمخور سنام كجسونت. ولهم وحنا أسقنا هذه أعمال عمليال بأسقنا هذه أو من دون ذلك كاس أنهين من دون ذلك كاكسوكي وكغير كيان عماشاهم إيجو عاملون كوا السمين يأيهين لها إيضا حتى إذا أخذنا مركان قضني مترفيهم كوودي لو فاتشي كوودي لو نعمي مركان قضني بالعذاب عذاب كي مركان كو قضني إذا مركابا هم إيجو يجأرون كوا عبنا يوم عبا على علبي بالله لا تجأروها عبننا اليوم ما انتهى عبننا عبادنا إنكم إذنكم لا تنصرون الليدين هيلين مايو منا حق النقل الليدين كهيلين مايو هيلا إيجيه لميزانه عباد كسكداي قد كانت محايا لي الله ما عباد كالنقل وحلقات سوقاده على الكالنقل اللي تحقليه وعن لو تحقلين إن قد كانت وحيا هاي آياتي آياتهيه تطلق والله أخري عليكم دوشنا لقو أخرين شري فكنتم محض أهيدين تنكسون كوان نقضة oo isma jiira ala aqaabikum irbihiina korkooda ayaad isku ma jiiri jirteen oo dib baad uga laaban jirteen mustakbiriina xaalaatiin kuwa isla weyn saamiran xaalaatiin kuwa ku soo jeedaya bihi quraanka iyo aayaadka ku soo jeeday tahjuruna xaalaat yani ka tagteen tahjuruna xaalaatiin kuwa ka hajirayo quraanka tagay ama tahjuruna xaalaatiin kuwa aflagaadonahayo yani hadaaqaya قرآن كواحد شيء يسكوها ذاقي معناه هذا وحوي ولا نكلف نفسا إلا وسعها آياتي هريت وتعالى سوحي أودك دجال خير كأيه أوتر تمان وضدك أجهر مران هدي لي ربي وحي تلماميا خير كان يجهر مرياني وإن تبرتي نئي أود ذا أي كري كرام وحي لكري كري الله مسار سبحانه وتعالى سيد هذا ما وحل يدين لي أوتر تما أو أوبر تما أو كلبدية معها شيء يعني طاقة دينية تبرتي إنك بحثا معه وواحد كري كرتان وصلاة إيصون إيوحوغا أيضا يعني وحوي أودي كرتان ويو لا نكلف نفسا إلا وسعها تكلي ربي وحي يري وح الله وحي دعي أوردينات سميسين كتاب أكتنا يدول كقرين كتاب أكتنا دي يالي كقرين ولدينا كتاب ينطق بالحق وكتاب كي ديوان كي ملايكتين كقرطين واحد سميسين خير يشرع هل كاسو كقرين لما الظلمين يبرو بلي الضوامضة كي خير لي منا والله سين كي شر لي منا هدان الله بطافين شر كاللغو كردين ماي ظلم إلهي أكتي سمي الله سبحانه وتعالى كوان اسكدبر قلوب تودو waxay ku dhex sugan tahay muquursanaan bay ku dhex jirtaa ay kan ka sii jeedo macna kan bay ka muquursan tahay waxa laga wada bal qulubum fi ghamratin min hadadan ama quraanka u celi ama kitaabkan malaa'iktu qorayso u celi nimanka nabi maxamed oo ka soo horjeeday arinkan waaba moogihiin muquursanaan bay ku jiraan oo kababa warhayaan inay malaa'iktu wax ka qorayso ama quraankan waa moogihiin oo kababa warhayaan oo dan kama ay laha ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون وحا لغوضا انتي حد السميين او قال نمئي حمان ما اهي ان كلا اقرن او سمين دونا إلهي عباد كيسا ايكا قلان معنى هذا وحوي بينين بهذا السميين نبيكي بي لبدا قالمين خلدات بي قالين شركي بي قالين انت كليا ما هي كوا كلنا وي سمين دونان او اقرن إلهي اكتيسا اوكا قرن ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون أعمال كانوا إليه نواجب تأوي سمين دونان ومعنى وعكنا علمنا قاركود إليه ولهم أعمال من دون ذلك موتك انتو سنكو إيمان أعمال كان إليه وأي سمين دونان ربه علی سبحانه وتعالى كودي لو نعمه markaan qabano oo cadaabka ku qabano waxa la tilmaamaya yaani dadnimo xumadooda iyo sidaysan adkayso u lahayn kuwii loo niceeyay baa la yiri kuwa loo niceeyay loo raaxeeyay ee magac iyo kursi iyo xoolo iyo la siiyay ee madaxdooda ahaa markii cadaabka aan ku qabano Rabbi subhanahu wa ta'ala waxay markaba bilaabayaan cabaad
iyo cabashay bilaabayaan calaacal bay bilaabayaan oo kuwii loo nimceeyey hadday saas yihiin kuwii aan loo nimcaynin ayaga ma baxayaan oo ma badbaadayaan maya meesha odaygii la qabtay dhalinyaradii xaggay jirta saas odaygii kibiraaniga ahaa meesha uu saa u cabanahayo kii miskiinka ahayn tabarta lahayn waa la meel isagana waa ka sii xag jira saas macna yani waa ka dhaxeeyaane waxaa inta badan loogu halqabsadaa kuwan loo nimceeyey bulshada ayagaa hogaamiya taladay bulshadu taladooday qaadataa hadday hagaagaanna bulshadu way hagaagtaa hadday lumaanna ayagaa bulshada lumiya kuwii iyaga ahaa rabbi wuxuu ku leeyay subxaana wa tacala laa taj'aru lyawm maanta waxba ha cabaadina waxba maanta ha cabanina kolley haddaad aamustaan iyo haddaad cabataan midnaba laydin helin maayo hiile heli maysaan iyo dhibkaa in laydinka saaro maxaa yeelay aayadahaygaa laydinku dul akhriyi jiray adduunka markaad joogteen marka laydinku dul akhriyana dib baad u laaban jirteenoo cirbihiinaad ku noqon jirteen caqaabikum waxaa laga wadaa luqada carabiga ah ninku waa laabtay marka la leeyahay ciribtiisu dib u maxaa yeelay ciribtu gadaal bay ka jirtaa wuu laabtay ciribtiisuu ku noqday meeshuu ka yimid buu dib ugu noqday aayadaha bedelkaad horay ugu imaan lahaydeen oo qaadan lahaydeen dib baad uga noqon jirteen oo aayadahayga maydaan rumaynin oo maydaan qaadan waad iskibriseen aayadaha waxaad diideen oo ka noqoteen xaalaad isweynaysiinayseen oo iskibrinayseen saamiran bihida ama saamiran ku tacalluji ama mustakbiriina waa lagu tacallujin karaa mustakbiriina xaala aad ahaydeen kuwa isweynaynaya bihi baydka iyo kacbada darteed isku weynaynaya ama mustakbiriina xaala aad tihiin kuwa isweynaynaya saamiran oo soo jeeda bihi qur'aanka kusoo jeeda qur-aanka u celi oo say ugu soo jeedayeen qur-aanka wax kasoo giisay kusoo jeedi jireen oy ku cawaysimi jireen oo odayaashooda markay habeenkii isu yimaadaan fiidkii o dhan waxaa laga sheekaysanaya qur-aanka iyo nebi maxamed baa laga sheekaysanaya saamiran bihi tahjuruunana waxay noqonaysaa yani hujraanka waxaa la yidhahdaa min alhujri in laga keenay ama min alhujraani in laga keenay labadaa mid min alhujri haddii laga keenay waa afxumada wey tahjuruuna xaalo aad tihiin kuwa aflagaadoonahaya oo qur-aanka aflagaadaynaya oo nebi maxamed aflagaadaynaya ama tahjuruuna xaalo aad tihiin kuwa ka tegaya qur-aanka ku camalfalkiisa iyo qaadashadiisa oo min alhujraan baa markaa laga keenay saas way macnaa kullina waa wada xal mustakbiriina saamiran tahjuruuna kulli waa wada xaalanaysa macnaa saas wey walaa nukalifu ma kalifno bu rabbi subxana wa tacala nafsan naf ma kalifno ilaa wuscaha karaankeeda mooye waladaynaa agtanada waxaa ahaaday kitaabun qoraal mid la qoray kaasoo yandiqu hadlaya bilxaqi xaq ku hadlay wahum iyaga laa yudlamuuna lama dulmiyo bal iskaba dhaafay quluubuhum qalbiyadoodu fii kamratin mukhuursanaan iyo moogaan bay ku dhex sugan tahay min haada kan xaggiisa oo qur-aanka ah walahum waxaana u sugnaaday acmaalun camalyaal baa u sugnaaday oo min duuni dalika kaas ayrkii ah kaa ay horay u sameeyeen ayrkii acmaal kale leeyihin acmaashaasoo hum iyagu caamiluuna kuwa samaynaya ay yihiin lahaa iyada shirkigii horay galeen iyo xumaantii horay galeen tu aan ahayn bay leeyihiinoo u qoran oo ay samayn doonaan xataa idaa akhadnaa markaan qabanay mutrafiihim kuwoodii loo niceeyey bilcadaabi cadaabkii markaan ku qabanay idaa markaaba hum iyagu yaj'aruuna waa kuwa cabanaya oo cabaaday laa taj'aruu baa lagu odhani war ha cabanina alyawma maanta inakum idinku laa tunsaruuna laydiin hiilin maayo minaa xagga nage cabasha waxba kuu qaban mayso boqol goor haddaad calacashaan haddaad iska aamustaan waxba idinku biirin mayso qad kaanat waxay ahaatay aayaatii waxay ahayd adduunka markaad joogteen aayaatii aayadahaygu tutla kuwa la akriyo calaykum dushiina fa kuntum waxaad ahaydeen marka laydinku dul akriyo tankisuuna kuwa noqdo oo ismajiira calaa acqaabikum cidhbihiina korkood dib baad u laaban jirteen oo waad diidi jirteen mustakbiriina xaala atiin kuwa isla weyn saamiran xaala atiin kuwa kusoo jeeda bihi qur-aanka kusoo jeediya wax ka sheegiisa tahjuruuna xaala aad tegayseen ood ka haajirayseen qur-aanka ka tegayseen iyo qaadashadiisa ama tahjuruuna xaala aad aflagaadoonayseenoo yani waxa weeye yani hujraanka ama hujriga yani waxaa la yidhahdaa hadaaqa iyo aflagaadada la hadalkan macnaha lahayna waa la yidhahda yani aflagaadadana waa la dhaha saas mana idinkoo aflagaadoonaya afalam yadabbaruu miyayna fiirfiirinin buu rabbi yidhi alqawla odhaahda miyayna fiirfiirinin oo qur-aankii qawlkan miyayna fiirfiirinin amase jaa'ahum waxaa u yimid maa shay miyaa u yimid lam ya'ti aan u imaanin aabaa'ahum aabbayaashoodii alwaliina ee horreeyey amase lam yacrifuu mayna garanin miya rasuulahum rasuulkoodii miyay garan waayeen oo fahum iyagu lahu isaga munkiruuna kuwa inkiraya miya amase yaquuluuna ma waxay leeyihiin
bihi isaga waxaa ku sugan rasuulka jinnatun waali baa ku sugan bal iskaba dhaafsaa wax uma jiraane jaa'ahum waxa u yimid bilxaqi xaqii buu ula yimid wa aktaruhum intooda badanna kaarihuuna kuwa kahanaya way lilxaqi xaqi ayay kahanayaan walaw ittabaca hadduu raaci lahaa alxaqu xaqu hadduu raaci lahaa ahwaa'ahum hawooyinkooda naftoodu siday jeceshahay hadduu xaqu raaci lahaa lafasadad way fasaadi lahayd alsamaawaatu samooyinka iyo walardu dhulku iyo waman makhluuqaadka fiihinna dhexdooda ku sugan bal iskaba dhaafay ataynaahum waxaanu siinay bidikrihim waanadoodii iyo sharaftoodii baanu siinay oo fahum iyagu can dikrihim waanadoodii iyo sharafkoodii mucriduuna kuwa ka jeeda wey oo ka jeesanaya macnaha ayib macnaheedu waxa weeye afalam yadabbaru lqawla waa kuwa qur-aanka diidan ee aflagaadoonahaya ee habeenkii wax ka sheegiisa kusoo jeedee war miyayna u fiirsanin afalam yadabbaru lqawl qur-aanka laga wada inahu laqawlu rasuulin kariim qur-aanka waa qawl miyay u fiirfiirinin bu rabbi ilahi subxana wa tacala hadday u fiirsan lahaayeenoo si fiican u dhuuxi lahaayeen maynan sidaa dheheen mana aflagaadayn taasi waa mid ayib mise ma waxaa u yimid waxaan u imaanin aabbayaashoodii hore rasuul baa u yimide rasuul u imaanshaha rasuulku u yimid ma wax cusub ah soo awowyadoodii horeba rasuul uma imaan jirin rasuul in la soo diro uu yimaado ma wax ku cusubba maya waa wax horay u dhici jiray oo ismaaciil iyo ibraahimka ay ku abtirsanayaanba rasuul bay ahaayeen taasina garma mise rasuulkooday garan laayihiin oy diidan yihin oy inkirayaan mise rasuulka nebi maxamed ah baa nin cusub ku noqday ilaan hadduu war kuu keeno ruuxaadan aqoonin ammaanadiisa aqoonin runtiisa aqoonin hadduu maanta ku yimaado war kuu sheego waad ka shakin sooma bal intaad ka hubsanayso dib baad isaga taagi laakiin haddaad taqaano salkiisa iyo baarkiisa runlow ku taqaano ammaano ku taqaano nasabkiisa taqaano asalkiisa taqaano miyaad ood og tahay inuu run sheegayo miyaad ka gaabsanaysa soo markaba rumayn maysa war nimanka maxaa u diidan inay raacaan ma rasuulkoodii bay garan laayeen waa wiilkii dhexdooda ku koray ay u yaqaaneen alsaadiqu alamiin ay u yaqaaneen nasabkiisa ay garanayaan maxaa u diidan marka inay raacaan am lam yacrifuu rasuulah mise ma waxay leeyihiin waalibaa ku suganoo waa wiilkii nagu dhex koray laakiin wuu waashay saasay leeyihin am yaquluuna bihi jinna saa ma ahe warkaas oo dhan ma jire waxa weeyaan warkay sheegayaani ma jirte nimanka xaq buu ula yimid nebi maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh intooda badanna xaqaasay diidan yihin mushkiladu meeshay ka socoto nimanku xaqii bay la dagaalamayaan nebi maxamedna wuxuu eeday oy kula dagaalamayaan xaqun buu la yimid wax kaloo meesha ku jira ma jiro mana waalla oo waalil ma ay jirto mayna garan waayinoo way garteenoo waa ka yaqaaneen yani waxa weeyaan wax ku cusub ma aho horay bay rusushu u imaan jirtay waxan oo dhan ma ahee waxa xaqiiqadu waxa weeye nimanku xaqan ayay diidan yihiin wy maana oo maxay rabaan hadday diidan yihiin waxay rabaan xaqu say iyagu rabaan inuu xaqu maro say rabaan waxay rabaan hawadooda inuu xaqu raaco xaqu inuu dhaho sanamkaad caabudaysaani waa sax qaabkanaad u shaqaysanaysaani waa sax hebelow saacaad wax u rabto waa sax siday iyagu rabaanoo naftoodu jeceshahay inuu xaqu ku raaco alle ku dabagalo ayay doonayaan xaqu waa alle inuu iyaga dabagaliyo say rabaan oo sidaa wax ku dejiyo oo sharci ku dejiyo oo kitaab kusoo dejiyo saasay doonayaan oo saasi ma dhici kartaa maya allaha xaqii hadduu hawadooda raaco samana ma dhisnaanayno dhulna dhisanan maayo inta ku dhex nool lama jiraya oo hadda adigana sibaad rabtaa aniguna sibaan rabaa keennee baa la raacaya adiga rabtaada laftaada hadda waxa naftaadu rabto berri ma rabto ya haddii la yidhaahdo sharciga la dejinahayo saan rabna hala raaco ruuxaan rabno rasuul ha laga dhigo ila waa kuwii dhihi jiray lawlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim oday xun oo fajuus ah oo gaal ah ayay leeyihiin maa kan rasuul laga dhigo lacasbiin saa iyagu rabaan ahum yaqsimuuna raxmata rabbika ma raxma naxariista ile ma iyagaa qaybiyaa lagu yidhi meesha wax u wadaan fiiri waxay rabaan yani haddii iyaga kooda la raaci laha wax ma dhisnaadeenba qul law antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbi idan la amsakum khashyata alinfaq haddii iyaga la raaci lahaa waxba ma kala socdeenba samana waa fasaadiha dhulku waa fasaadiha khalqi waa fasaadiha haddii tooda loo raaci lahayo say rabaan macnaha ilaahay baase tiisa dejinaya isaga tiisa inaad raacdaan baa la doonaya macnaha tiina wax kasoo qaad male rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacala wuxuu ula yimid nabi maxamed sal alay wasalam bidikrihim waanadii sharaftooda ula yimid waanadii sharafta ay ku yeelan lahaayeen oo qur-aankaabu ula yimid ayaguna waanadii ay sharafta ku yeelan lahaayeen bay diidan yihin
warwaaka sharaftaad adduunka ku qabsan lahayde waanadii ilaahay idinka timid way kaala yaqaata taas iyaguna diidan saas macna afalam yadabbaru miyaynan fiirfiirinin alqawla qawlka miyayna fiirfiirin oo quraanka laga wado ama ajaa'ahum waxa u yimid ma shay miya u yimid lam ya'ti anu imanin aabaahum aabayaashoodii alawwaliina ee horreeyay mar rasuulka ku cusub oo risaalada ku cusub miya ama se lam ya'rifu mayna garanin miya rasuulahum rasuulkooda miyayna garanin oo fahum iyagu lahu isaga munkiruna kuwa inkirsan way Abu Sufyaan waaki markuu hiriqla u tagay la weydiiyay waa naqanaa Mughira ibn Shu'ba markuu Kisra naa'ibkiisii ay kulmeen ee la weydiiyay wuxuu waanu naqanaa nasabkiisii meeshuu ka soo jeedo Ja'far ibn Abi Talib markuu Najaashi ardul Habasha ugu tagay wuxuu yiri waa rasuul aanu naqaano oo meeshuu ka jeediyo noloshiisii oo aanu garanayno saas way macna way garanayeen shaki male taas way macna طيب أما يقولون ما وحي إليهم به إساق وحا كسوغا جنة واللبا كسوغا بل اسكدر سامعه جاءهم وحي إليهم النبي محمد بالحق حقب إليهم وأكثرهم انتو ضبضن كارهون كوا كراهيسنا للحق حق من كراهيسنا ملاها كله وكوري كيسنا يوي معنا ولو اتبع هدو الراعي لها الحق الله حقه هدو الراعي لها أهواءهم هواين كودية سين نفتوضو تعشى هدو الراعي لها oo jideyntii tashriica ayaga lagu raaci lahaa la fasadad way fasaadi lahayd as-samaawaatu samooyinka iyo wal ardu dhulka iyo waman cidda fiihinna dhexdooda ku sugan khalaa'iqda soo tamaanta taagan ma kii ilaahay markii laga tago inaga wax dejisanayna oo yaani wax way gaala wax inoo dejinaysa ama kuwa inaga dhashay oo jaamacadaha gaalada ka soo qalin jabiyay baa wax inoo dejinaya marka la yiri fasaad baa ka dhacay oo dhibka aragtaan baa adduunka ka taagan la fasadati as-samaawaatu wal ardu waman fiihinna fasad ka dajir مخلوق وحمد الشكر بقول جامعة هذوك كسو بحو كسو قلنجبي أو بروفيسور يا هيرلي أو تيمو كل ولا بوبان وحمد الشكر شاس معنا يمكن يلقوا الناس وحمد الشكر مش نلك إنه فسادية مويانة أو الظلم كو فسادية مويانة شرعي عدالة كصلاة لله بكيم هذا سبحانه وتعالى تسمع بل اسكبر في أتيناهم وحنصين أتيناهم وحنؤرنم بذكرهم وندو ديبان أرنم دي شرفتو دي والنبي قال كان صلوات ربي وسلام عليه وفهم يو عن ذكرهم يعني واندو دي شرفت اي كويا لله ين حق هذا معرضون كوا كسي جيدوي تا بانا دغالكو كسعداي wax kale ma hada wallahi tawfiq wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam